Oday isbitaalka jiifa oo geeri qarka u saaran baa 3 wiil oo uu dhalay iyagoo ooyaya ay dul taagnaayeen. Odaygii wiilkiisii curadka ahaa inta ku jeestay wuxuu ku yidhi, Cabdiyow, adigu waxaad leedahay maqaayadaha. Wiilkii dhexe ayuu ku yidhi, Cismaan, adigu waxaad leedahay hoteelada. Wiilkii yaraanka ahaana wuxuu ku yidhi, Cali, adigu waxaad leedahay guryaha la degan yahay. Wiilashii markaas bay ooyintii sii kordhiyeen. Dhakhtarkii oo ag taagnaa ayaa ku yidhi, maxaad u ooyeysaan? Aabba haddii Alle oofsado, hantidaas faraha badan uu idinkaga tegay baad ku raaxaysan doontaan, markaas baad u soo ducayn doontaane. Wiilkii curadka ahaa ayaa u jawaabay oo ku yidhi, hantideed ka hadlaysaa digtoore, aabba gaari dameer buu biyo ku dhaamin jiray, shaqadiisii ayuuna inoo qaybinayay. Sheekada labaad, wiil baa gabar shukaansaday, wuxuu u soo bandhigtay guur, waxay ku tiri waan ogolahay, laakiin dhowr su'aal baan ku weydiinayaa. Wuxuu yidhi i weydii. Su'aashii koowaad waxay tiri, guri ma leedahay? Wuxuu ku jawaabay maya. Su'aashii labaad waxay tiri, gaari Mercedes ah ma leedahay? Wuxuu ku jawaabay maya. Su'aashii saddexaad ayay weydiisay waxayna tiri, mushaarkaaga bishii waa imisa? Wuxuu ugu jawaabay, mushaar ma qaato. Waxay tiri, adigoon guri lahayn, gaari Mercedes ah lahayn, oo aan shaqaynin, oon mushaar qaadan, miyaad doonaysaa inaad aniga i guursatid? War orodoo qof kugu heer ah raadso, aniga iyo adiga walaaltinimo un baa inaga dhaxaynaysa. Wiilkii wuxuu ugu jawaabay, anigu guri ma lihi oo fillo ayaan leeyahay, Mercedes ma wato oo Ferrari baan wataa, mana shaqeeyo oo shirkad baan leeyahay aniga ayaana la ii shaqeeyaa. Waa runtaa, gabar igu heer ah baan raadsanayaa, adigana sidaad tiri, walaaltinimo un baa inaga dhaxaynaysa. Waxaa la yidhi gabadhii hadda isbitaal bay ku jirtaa, dhagaha ayayna ka neefsataa. Waxaan filayaa saaxiibayaal sheekooyinkan oo aan ka soo xigana Ustaad Sabriye Muuse inaad ka hesheen. Nala wadaag labada sheeko midda aadka kuu cajab gelisay ama aad ka heshay muuqaalkan asxaabta kale si ay uga bogtaan. La wadaag oo inoo sheer gareeya.